الرحيم ما جاي واحد اللي يرى هذا عبد القادر محمد مؤمن وحاشان جوا ذيك الله الله يا ودقمة مرعيو قار أهان دنك بورها ميدق يفوح بيد وحاس كيالان وحوي جيت كان هذا قعنت كهيو وحلي يرى هذا ميدق اللي يرى هذا ولان أنك صوت جرني جيت كدش هلك كيالا وأنا كواصل بورتو دش دم بيالا جيت كان سيدي سبع xidid kiisu wa sida cagta geel oo kale bay buurta saa ugu dhigan tahay een biyaha xididka kama cabo wuxuu ka cabaa kor roobka iyo sayaxa iyo waxaas waxay u yihiin biyo ka bacdina een caleemahaas iyo maartay buu ka cabaa biyaha xididka hoose ma leh marka soo fujiso wa sidii kibis een burdambaska oo kale to aan cagta geel oo kale to hooskay waxaanu ku dhigan yahay dhadhaafta waana kaas geedka halkaas ku yaala inkastoo ay ka fiicnaan lahayd inaan dhadhaafta naftirkeeda aan ku waxayno waana kuwaas geedka dushiisa oo ku yaal geedka waa geedka keliya ee maanta Soomaaliya kaga yaala dhinaca Bari iyo Senag een Maydiga la yiraahdaa meel kale kuma yaalo meelaha kale oo dhan waxa ka baxa ee bay laakiin geedkan khaasiyan wuxuu u yahay oo si khaas ah uga baxa dhulkan sida Murcanyo oo kaleeto een dhurbo galgala hooda ee moodiye ee dibir dhulkaas oo dhan buu ka baxa waa geedka keliya ee maanta dadku ay maaragtay resource u ah oo dhaqaalahooda ugu badan uu ku tiirsan yahay waxa kale oo dhaqaalahooda ku tiirsan yahay xagga badda oo maaragtay kaluunki iyo wixii maaragtay laga la soo baxo iyo xagga xoolaha ariga geela بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين سنه كجيت كان و نوقدي برواق هذا مركان سا او سو غويي عانيي سبا ايغا سو دريري وها لو قاطا جيت كان من غاف با ليرادو او او ساس لو قبسدو جيت كو مركو وين يها او سانو كلي هي الكاسا نبر لغا غدفتا الكانا نبر الكانا نبر والا نبريا نبر كاسا وها لو سو نوقدا 15 عشر كبعدي قلف مدو او سيده نبر افوليسا وا لغا فوجيا markaas caano soo siidaynaaya aanu laba qayb ay noqdaan qaybna hoos bay u dareertaa qaybna waxa weeye meesha ku hadhaa qaybta meesha ku hadhaa waxa la yiraahdaa fiirto oo ningaafkaas aas loogu gooya oo koliga lagu ritaa qaybta dareertana waxa weeye qaybta xabagta noqonaysa oo hadhow ma aragtay een markii 7 bilood 8 bilood uu gaaro dareerkaas ama caanahaas dareere oo isfuulay waa la fujiya marna geedka saas uga soo dareeraa halkaas ila dhulku qabsada marna geedku ku dareera ila dhagaxii uu qabsada marna ma wasxoobo buurta dusheeda ama dhagaxa dushiisa uu ku yaala ciid kama baxo mana ka bixi karo mana la abuuri karo geedkan hadda aan gooyo oo aan iraahdo abuur u samee ma abuur ma abuur ma noqdo mana baxo ee laakiin beeyada waa la soo goyn karaa gurigaaga ka beeran kadaa ee bismillaahir rahmaanir rahiim meel kale u geyn kadaa ka beeri kadaa laakiin geedkan ma leh mideeda kale geedkan waxyaabaha aan ku aragnay oo mucjisooyinka waxa ka mid ah een qofka markii uu guraayo ama geedka uu qabsado haduu sii daayo dhigiisa dhan wax ku dhacaayo roor macnaheedu dhigi gacanta waa rooreysa waxa moodaa inuu dhigi jiqaayo macnaha mideeda kale waxa weey waa geed aad u caraf badan udgool leh marka waxaan dareemaynaa wax laga sameeyo ma naqaan laakiin sida la ku yiri een barfuunada iyo cadarada iyo waxyaabo kale laga sameeyaa ee waan u egyahay sababtoo ah meeshan ku jirro dhan waa waxa ka soo uraya fooxi iyo carifkiisi iyo goonkiisi waa ka soo baxay dadka maantay 80% waxa ka shaqeeystaan baalkaas oo ku ladan yihiin een halka waxaan kaga baxaya casharka een Maydiga insha Allah waxaan gali doonaa een mar dhow saacada soo socda beeyada iyadana waxa weey dhulkaan waa aragtaan buuraha iyo quruxda iyo sidoo u weegihay ma sha Allah degmada Murcanyo la yiraahda waxaan idin ku soo dhaweynayaa ee dhamaan dadka oo Frankincense ah oo maydiyada iyo waxaas iyo baalkii inay lambar 1 u tahay gobolka Bari ee gaar ahaan Gardafuul meesha ugu badan maydiga iyo beeyada waxa weey dadkii guraya ay tusayna waxaan idin tusayna wixii laga soo guray insha Allah marka dawladda Puntland iyo dhammaan een caalamka een maalgashiyasha kulli waxaan ku soo dhaweynaynaa geedkan faa'iidadiisa iyo maaragtay nimcadiisa in laga faa'iideysto oo la yimaado.
يمادو degmada lana arko ma aragta in beecna lo helo sababtoo ah ayaamahan in dhaweyd baad uu noqday baalkii een qiimihiisi uu jabay awl wax lagayn jiray een imaraadka jidda ama carab suuudi arabiya hadda ma aragta suuq yari baa ku timi sida darted dawladda Puntland waxa rabnaa in ay maalgelin u raadiso si loo gato jayna iyo meelahaas la geeya waa geed faa'iido badan inagana faa'iido ino leh assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuhu waa ku mahadsantiin muqaalkayga iyo dhageysigayga dhamaan inta i daawaneysa waxaan soo dhaweynaynaa shirka ka soconaya degmada Murcanyo lagana dareemayo bulshada ku nool degmada Murcanyo dhaqdhaqaaqeedana aad looga dareemayo bulshada iyo hawlaha ka socda shirka ka soconaya bulshaduna dareemayso haddaanu nahay udayaasha waxgaradka iyo nabadoonnada waa soo dhaweynaynaa waxaan soo dhaweynaynaa shirka qaamqaamadaysa ka socota degmada Murcanyo runtana bulshada iyo shacabkuna aad bay u soo dhaweynayaan waxaa laga dareemayaa magaalada Murcanyo qaamqaamada shirka ka socda degmada Murcanyo waxaan u nimay shirka Murcanyo ka socda qabanqaabadeysa aan uga nimi hoogaa magaalada ah iyada oo magaalada si fiican looga dareemay dhaqdhaqaaqeysa waxaana ka rajaynayaa in Ilaahay ka dhigo shir khayr oo nabadgelyo ku qabsooma oo ku dhammaada ka soo dhaweynaynaa shirka ka socda magaalada Murcanyo degmada Murcanyo waa soo dhaweynaynaa waan ku faraxsanahay magaalada oo laga dareemay aad iyo aad isdhexmar fiican insha Allah waxaan rajaynaynaa guul iyo nabad iyo barwaaqo inuu shirka ku dhamaado